السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتا شرفتا يملقها ليه نطاونا إيساي وحان نسوق أن يحلقيا نجين سوق دمين شركي برنامج كي نيشيات كارك وعرابا نكو سوق عطنو موضوعيا نسلين هاي وحاي وحكتر أيان أرمها بالشدع برنامج كي ننعاو شدرك أيا وحان نكو سوق عطن دونا أي قرشها إيو قابل اسميت كما قالوا ينكا waa martii ugu waa mikrofoonka Star TV magaalada Hargeysa uu ku leeyahay engineer Maxamed Ismaaciil Ibrahim oo loo yaqaan Maxamed Niriig oo markaas ka mid ah jaaliyada Soomaaliland ee ku nool wadanka Sweden ku soo dhaw barnaamijka adbaad ma santa wadaw Maxamed Maxamed waa nin bartay culuunta mahandisnimada dhinaca civilka iyo dhismaha waxaan u haatan ku nool yahay magaalada Stockholm ee wadanka Sweden waxaan booqasho ku joogaa magaalada Hargeysa oo uu muddadiiba mar yimaado waxa uu haatan ka shaqeeyaa xafiiska qorsheynta magaalooyinka iyo dhismaha ee dawladda hoose ee magaalada Stockholm waxaan markaa wax ka weydiineynaa oo balcaawa la gurfeeyneynaa guud ahaanba qaab dhismeedka iyo qorshaha looga baahdo magaalo Maxamed waxaad ku soo noqnoqotaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo aad muddadiiba martimaado sanadkii hore ayay ahayd xilligan oo kale kulkii aad booqashada ku timid bal waxaad guud ahaan nooga warantaa sanadka hore iyo sanadkan isbeddelada aad dareemayso ee dhinaca dhismaha iyo wadooyinka iyo waxyaalaha la midka ah ee magaalada Hargeysa ku soo kordhay wasi fiican maxamed waa runtaayo sanad ka hor bay ugu dambeysay magaalada caasimadda Hargeysa waxaan imika joogaa waqti wiiga waxaan arkayaa runtii aan dareemayaa isbeddel aad u ballaaran oo aan laga filan karin sanadka ama 12 ka bilood oo ah waqti kooban marka si loo eego waxaan dareemayaa magaaladii in ay sii kortay in aad dhismayaal cusub oo aan hore u jirin sanad ka hor inay ku soo biireen qaar badanna imika ay socdaan waxaan kaloo dareemayaa inay dadkii ku soo bateen magaalada in ay gaadiidkii dadweynuhu isticmaalayeen aada u soo bateen oo aan dareemayo ciriiri ka badan kii sanadkii hore oo sanadkii hore anoo la yaaban oo le waa maxay waxaanu ciriiri u sanadkana kasi muxuu ahaa daray marka waxaan dareemayaa in magaalada aad u kobcayso waa tahay magaalada Hargeysa ma lugaysaa mise waxaad adeegsataa baabuurta shacabka mise gaalada haysataa walaahi maxamed waa horta waa su'aal aad u fiican oo aan anigu marar badan igu soo dhacday maskaxdayda runtii waan isku dayay inaan lugeeyo oo marka aan joogo magaalada aan ku noolahay waxaan jecelahay inaan lugeeyo baabuurka waan ka waxsadaa laakiin Hargeysa aad bay igu adkaatay inaan lugeeyo oo maalin dhaweedoo nin aanu saaxiibnaha meel igu yidhi halkaa igu kaalay aan igaba fogeyn ayaa waxa igu dhacday inay iguba adkaato 10 mirar inaan lugeeyo wax kalena maaha
jidadkii la marayay oo aan jirin nidaamkii oo dadku qofku meel u maro oo aan jirin baabuurtii iyo isku socodkii dadkii iyo nidaamkii oo gebigiisuba kharriban ayaa qofka ku adkaynaysa inuu lugeeyo weliba dee anigu alxamdulilah waan caafimaad qabaayo waxaan ahay nin ordaya markaa bal waxaad ka fikirtaa hooyada culus qofka waayeelka ah qofka curyaanka aan bal laxaadla ilmaha yar marka aad dadkaas waxaa ka fikira runtii aad baan uga warwaraa waxayna anigiiga ordaya igu kalifta inaan meel walba runtii baabuur ka haysto anoon iga ahayn muxuu ahaa jacayl baabuur ay iga tahay uun wax kaloon ku bedasho una jirin waa tahay magaalada Hargeysa caasimada ah aad ayay u kortay oo u ballaaratay marka la eego sannadihii burburka ka dambeeyey waddanka dib loogu soo laabtay hurraantii sagaashanaadkii iyo maanta halka ay joogtay ay maraysaa waa kaafiya kala dhiiri ilaa 60 kilomitir oo isku soo wareega ayay magaalada Ballaciidu ku fidsan yahay dadka ku noola waxaa lagu qiyaasaa inay cagacagaynayaan 1 milyan oo qof iyada oo sida aad carabka ku dhufatay dhismaha iyo kororka dadkuba ay si aan qiyaas lahayn ay u soconayaan oo u korayaan haddaba guud ahaan adigoo ah nin injineera muhandisa weliba dhismaha bartay weliba bartay qorsheynta magaalooyinka haatanna gacantaba ku haya oo ka shaqeeya mashruuc ku saabsan mashruuca qorsheynta magaalooyinka waddanka kakan ee aadka u horumarsan ee Sweden gaar ahaan magaalada Stockholm aad ka mid tahay hawlwadeennada amaba saraakiisha ka shaqeeya dowladda hoose ee u qaabilsan amuuraha qorsheynta magaalooyinka sidee ayaad u aragtaa qaab dhismeedka magaalada Hargeysa ee caasimadda ah waa runtaayo horta magaaladani demar bay burburtay gebi ahaanba waa lagu soo noqday waa laga qaxay waa lagu soo noqday dib baa loo dhisay soo noqodkaas iyo burburkaasi wuxuu keenay markaa inay magaaladii aada u korto waqti yaroo gaaban dhismaha dambe ee magaalada berigaa bilaabmay ilaa iminka may jirin wax qorsho ah oo ay ku socotay magaaladu oo magaalo markaa magaalo marka dhismayso waa in marka hore lasii qorsheeyaa lasii kala xadeeyaa oo magaranaysa aad ogtahay wax walba halkii laga sameynayay halkii ku habboon magaaladani markaa dadkii markay kusoo wada noqdeen nin walba gurigiisa waa xadhaadhay dadkii hore aanu deganayna yimidna halkii uu kusoo horreeyay uu degayay buu degay marka waxaan anigu ku yar tilmaami karaaba runtii caasimadeena qaab dhismeedku waa tuulo weynaatay un baa la odhan karaayo aan qorshe ku socon laakiin iyadu iswada dadkii ay rabaan inay dib u dhistaan qof walbana halka kusoo hagaago wixii isaga maskaxdiisa ka soo baxda uu markaa isagu dhisanayo laakiin qorshihii dee maamulka dowladda magaalada caasimadda uuna jirin oo wixii kala xadeynaya halkii dukaamo noqonaysa halkii ganacsi noqonaysa halkii kaalma shidaal noqonaysa halkii iskuula noqonaysa halkii wada noqonaysa halkii muxuu ahaa meelo ciyaalku ay ku ciyaaraan noqonaysa halkii noqon lahayd meelo xitaa dadku ay lugeeyaan oo ay ku jimicsadaan ku majabaxsadaan ay ku nastaan dhul beerale wadooyinkiila mari lahaa oo imika waxay ku khasbaysaa haddii aad u baahato inaad guriga ka baxdo aad meel yar fadhiisato oo inaad mahero tagto maqaaxiyo kale ama hudheel kale oo dad ganacsi shaqsi ay iyagu hagaajisteen oo quxisteen oo ay beeraan inaad fadhiisato taasina dhibaatay leedahoo de dadkii ma wada awoodaan maanta inaad maqaaxiy amba hudheel fadhiisato dadan yaraa jira oo aan dee waxay dibadda kaga iibsadaan dad ganacsi tagto inaad wax ka iibsato marka waxaad moodaa in la iloobay dadkii danyarta ahaa dadkii wax haystana dee ay lacagtooda jeebkooga ay waxay u baahdaan markaa ku helayaan waa tahay marka aad ka tagto qaab dhismeedka aad moodo inuu iska noqday qunyar dega ee aan loo aaba yeelin halkii la degi lahaa iyo kala soconaantii magaalada
هذي ودوي نقطه هذي دسم نقطه هذي دول دقي وحافظ نقطه هذي دول جناسية نقطه هي هذي دول دنجودة وسيدا بيرها أو كلا يلوكا لقول نصنا هي أما قروميد كبت لقول عيارة هي وحالة متكا المركز لقتها بو مجال ده هرجيسة عاصمة طاح وحا لقى عودة أما أدر كيسا إن ودوين كيدو أي آدو ليته نافذي دونه أي هو سيسو مركز لا إيجو قرشها مجاله iyo muqaalka caasimadeed arimahaasi saad aragtaa adigu ku eegaya way aragnimadaada iyo aqoonta aad u leedahay arimaha taa in caasimadu markeedaba sideedaba wax weeyaan waa sawirka guud ee laga qaato dalkaas waa muraayada oo qofku ka qaadanayo fikir dal markuu yimaado والله مركا دباتي كتير تعاس مدة وحويان دتك وحيرة هم ود وحكة كتيرة ود وعيريز بقى كتيرة لكن أنا وحنا مركا عيري إنه كتيرين لكن كتير تون نظام حمى يقرشن الآن وحركة سودو ينبل بالعدن أو دي سدي لوجو تلاقي لحد دي لوها بين لها سفي على عمر لها لكن آن وح قرشان لها نقف والبو حدوانه كاستعماله جناس جي وحركة سودو برتن كذي waxa halkaas guri fooq oo dhisan oo ganacsi ah hortiisina wax laga dhisay sakad kale oo ganacsi yar ah hortooda hadana baawur baa parking la dhigay waxa halkaas dadkii oo markaa halkii ay mari lahaayeen gabi ahaanba la xanibay oo iyaga wadadii lagu sii daayay marka dadkaasi wadada lagu sii daayo baabuurtina ay wadadii marayaan taas baa keenaysa in wixiba cidhiidhi iyo jiq la noqdaan محاين وآنين كرا أو سببون قن كرا إن عاصمة هرجيسي مرشهد وعين كرا سكون حتاتو والله أرتا قرشة وحنا نكرا قرشة برون تيم تشيلو أو قرشة ده دلنا رونها قرشة تشيلو لكن قرشة وحين يحيي إن وحكة بدن له مد بيعان لهاي إنسان شيء هو مجاله يدو يسودون أو قفل بحال كوسوا حاجة وكجن عصنا يجوا حال كوسوا حاجة ومرة يجوا بابور حال كدونا ودجان يجوا waxana loo aanin karaa runtii in ayna magaalada helin cid khibrad u leh waxan sida haabka loo qorsheeyo magaalo way magaaladu waxa weeyaan waa noloshii dadka ku xiran qofku waa inuu nolol wanaagsan ku heli karo magaalada caafimaadkiisa waa ku xiran maanta markaad aragto baabuurta iyo ciriiriga iyo sunta kasoo baxaysa dhaawac buu keenaysaa caafimaadkii arruntii yaree iskuulada tegaysay markaad aragto inayna meel ay maraan ayna jirin laamida iyo ciriiriga baabuurta jirayaan de magaalo lagu noolaan karo nolosheediiba adkaanaysa marka waxa aan odhan karaa waxa ugu sababa in ayna magaalada helin dad khibrad u leh arrimaha qorsheynta iyo maamulka iyo dhisidda magaalooyinka taasna haddii la isku taxallujin lahaa wala heli lahaa laakiin waxaad moodaa inaanba loo soo jeedin inaan la fahamsaninba waxaan inu dhib yahay waa tahay dhibaatada intaan leeg magaalada hargeysa waa tahay dhibaatada intaan leeg magaalada hargeysa ee caasimada ka jirta ee qaab dhismeedkii magaalada marka laga tago xitaa qorshihii wadooyinka iyo nadaafadda iyo wixii sahlan ay sokeeyeen ay saa u maqan yihiin inkastoo magaaladu ay dowlad hoose leedahay oo xukuumad dhex jirto haddana qabyadaasi ay jirto halka muxuu kugu muuqdaa walaahi niyo waxaan kama soo hadhaan horta hoggaanka kama soo hadhaan hoggaanku haddii uu waxan usoo jeedsado amba ha noqdo dowlad dhexe oo caasimadu way ka duwan tahay maaragtay gobollada iyo meelaha kale oo dowladda dhexe laftirkeeda waxa ka saaran xil hadday noqoto dowladda hoose mas-uuliyadda tooska a lahayd in waxaan in waa la xalin karaa xalkeedna waa la heli karaa dad aqoon le way jiraan khasab maaha qofka matalan maayarkii inuu khabiir injineer oo magaalooyinka qorsheeya noqdo laakiin waxaa muhiima inuu helo dadkii la shaqayn lahaa ee khibradda lahaa marka anigu waxaan kusoo koobayaan inay aqoon ka maarmeen waa tahay dhinaca kale marka laga tago qorshaha magaalada waddankaba waxaa ka dhaca oo Soomaaliland ay caan ku tahay shilalka baabuurta oo dad badan
sanad kasta sax oo boqol ala noloshooda jisinta sax een gar ahaan shilalka ugu badan ee waxay ka dhacaan magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo nawaaxideeda een dibaato intee leeg ayay shilalkaas een dadka ay ku hayaan oo adrimaysa walaahi waxaan qabaa inay dibaato aad iyo aad iyo aad weyn ay nagu hayaan qaran ahaan anigu waxaan wanaagsan yahay waaba dilaaga koowaad ee uu qarankan leeyahay sanadkii waxaan naga dhintay qiyaasaan 300 qof waxa ku dhaawacmay 2000 qof ilaa 3000 qof waa inta la og yahay wax ka sii badan inta aan la ogeyn ee aan diiwaangelin ma garanayo anigu meel kale oo ay 300 sanadkii naga dhintaan amba dagaaladan dadku reeru islaayo ha noqoto amba wax kale ha noqdaan 300 qof oo nool oo shil gaari naga dhinta waa khasaare aad iyo aad u weyn naf iyo maalba oo runtiisa loogu soo kabtaa ay adag tahay marka laga tago hantida ee aadka u badan kale marka laga tago dadka iyaga intay ku dhaawacmaan dawoontooda iyo hawlgabku noqonaya ee magaranaysa curyaamay ee bridgeskoogii la soo bixi karayneed reer laga yaabo inuu masruufay yacni marka qaran ahaan loo eego dhibaato weyn bay nagu haysaa laakiin waxaan qabaa weli laguma baraarugsanaba dhibkaas waxaa tiri waxaa sanadkii lagu qiyaasaa dadka shilalka ku dhintaa ilaa 300 oo qof dad kun badan inta la ogyahay inta la diiwaangeliyey inta dhaawacana ilaa 1000 ka badan 3000 bay ku dhawaanayeen 2000 iyo googo xagaad ka heshay tirakoobka ogtaa waxaan ka helay ciidamada traffic police oo aad la xiriiray marka sanadkii u dambeeyey oo kale labadii kun iyo shan iyo tobankii waxaana la tilmaamaa in shilalku ay sii kordhayaan sanadba sanadka ka dambeeya meelaha ugu badan ee ay ka dhacaan sidii aan carabka ku dhuftay waa magaalada Hargeysa ee caasimadda ah iyo nawaaxideeda gaar ahaan labada wade ee halbowlaha ah ee laga baxo ee bariga iyo galbeedka taqabata gebida iyo gobolka awdal iyo taqabata bariga iyo berbere baabuurta haddaba shilalka faraha badan ee dhacaya ee weliba soo kordhaya dadka badanina ku le'aanayaan hantida badanina ku burburayso dadka badanina ku naafoobayaan maxaa keena oo sabab ayaabaad soron kartaa adigoo ku eegaya aqoontaada injineernimo iyo qorsheynta magaalooyinka horta badnaashahan badan iminka soo batay orta beryihii hore aad inugumay badnayn marka loo eego 15 sano 25 sano 20 sano ka hor may ahayn innaga oo beriga ka shaqayn jirnay nabadgelyada waddooyinka sidaan si ka duwan laakiin waxa beriga gaadiidka nagu yaraa gaadiidka aad u yaraa laakiin intan dambe waxa aad iyo aad u soo batay gaadiidkii dadku isticmaalayeen taa laftirkeeda u baahan in iyada xitaa qorshe laga yeesho oo la isweydiiyo waxan oo baabuure la soo dejinayo meel ay kala maraana aana jirin miyayna u baahannahay horta oo haddaynu u baahannahay maxaynu ku bedeli karnaa oo dadkan ay kaga maarmi karaan taas oo laftirkeeda aanayn cidba isweydiin waxaa ka mid a markaynu sheeganay qorsheynta magaalooyinka inuu qofku dee si dhib yar u lugayn karo meelaha dhudhow magaalada weyn oo fiday ayaa haddana ay magaaladeenu ciriiriba u dhisan tahay oo si way u kooban tahay oo iminka waxaa laga yaabaa halka ugu fog ee qof baabuur ku kaxaysta magaalada gudaheeda waa inay 4 kilometer ba u jirta hadday ugu badato marmar meelaha dukaanka agtiis ugu tegayaayo 500 meter iyo 1 kilometer u jira waa meelihii la lugayn kari lahaa qofka caafimaad qaba se dhib yar u lugayn kari lahaa haddii loo qorsheyn lahaa meelaha ka yarfa fogna haddii waxaa la yidhaahda gaadiidka dadka ee basaska oo kale iyaga xitaa haddii la qorsheyn lahaa in nidaam loo sameyn lahaa in xaafad walba ay leedahay meelihii basasku istaagayeen halkay ka baxayeen uu qofka u garanayeen markaan gurigeyga ka baxo halkaa u yar lugeeyo bas raaci karo oo shaqadaydii meel u dhowaan kaga degi karo marsooyinkiiistaagayeenbasaskuistaagayeenwaaba dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ciriiriga keena waxaa ka mid a basaska waddada bartankiisa iska istaagaya iska rakaabsanaya dad ku guraya dad ka soo dejinaya ayaa wadadaba xidha marka baabuurta fara badan ee nagu soo badatay eenaan xitaa iyada qorshe ka lahayn oon u baahnayn in qorshe qaran ka yeelano waa qodob baabuurta kasoo ku marka shilalka sidoodaba saddex tiir ayay ku yimaadaan ayaa moosabo waxa weeyaan marka horta waa gaadiidka sabab bay u noqon karaan waa waddooyinka isticmaalayaan iyo waa isticmaalaha isticmaalaya marka waddada gaadiidku sibuu isticmaalaha waxaad u jeedaa darawalka
may qof qof kasta oo wada isticmaalaya waxa uu noqon karaa darawalka wuxuu noqon karaa qofka la fadhiyo darawalka ama dadka kale baabuurta saaran wuxuu noqon karaa qof lugeynaya wuxuu noqon karaa qof baaskiil wata waa ciddii wadada markaa isticmaalaysa ayaa qodob keeni kara sabab noqon karaa inuu shil dhaco darawalku kaliya maaha waa dhici kartaa darawalku inuu qaybta ugu weyn ku leeyahay laakiin dadka kale oo dhan iyaga laftigoodna sabab bay noqon karaan ma dhici kartaa in aqoonta iyo waayo aragnimada khibradda wadahu ama darawalku inay qayb weyn ka qaadan karto shilalka laftirka aad iyo aad darawalka khibradiisa ag aqoon darada darawalku hadduuna aqoon u lahayn matalan baabuurka saa loo wada amba halista uu keeni karo dhaqanka uu markaa ku isticmaalay markuu wadada marayo sabab weyn buu ku yeelan karaa umbadda xawaare aad u badan buu iskaga socon karaa isagoon fahamsanayn in markuu xawaaraha dheereeyo inuu sii kordhayo halista dadka kale uu gelin karo iyo naftiisaba uu gelin karo waxaa noqon kara dadka iyagu baabuurta fuushan oo suumamka aan isticmaalin hadday doonaan amba baabuurkiiyo amniga ha amba baabuurkiiyo shan qof loogu talagalay inay toban qofba fuulaan amba toddoba qof oo iswadul fuulfuulaan oo cidna sun xidhnayn amba qof wadada ka tallaabayo oo dee aan iska eegin soo soconayay iyo ha iska jeedha uun iska mara uun marka isticmaaluhu sababo badan buu u keeni karaa inay shil dhaco gaadiidka la isticmaalaya markaas oo runtii u badan baabuurta halkana iyaguna sabab bay noqon karaan iyagoo tayadoodu liidato oo matalan habeen hadday tahay layrkoogana si fiican u shaqaynayn hadduu maalin ba tahay brig una si fiican u shaqaynayn aanan layrarka maaragtay calaamadaha marka la leexanayo waxaas aynan iyagu shaqaynayn marka gaadiidka oo tayadiisu liidatana halis buu gelin karaa shilna uu keeni karaa adoo xitaa qofkii uu is-ilaalinayo haddii uu gaadhiga wata u bilaa brig yahay de waynu garan karnaa halista uu ku jiro qofkaas ha qodobka saddexaadna waa wadooyinka oo iyaguna sabab u noqon karaa inuu shil dhaco taasoo ah tayadooda iyagu xun oo wada godgod noqda oo darawalka intuu god ka leexanayo ka hortegaya baabuur kale amba marka hore la dhisayo oo loo dhiso nidaam aan laga fikirin nabadgelyada wadada waxaan arkay wadooyin cusuba la dhisay oo magaalada ka baxsan laakiin aan habkii lagu talagelin loo dhisay dhisaankii iyo nashqadayntii aan loo samayn wado aada u dhuuban oo ah 7 mitro labadii baabuurta isku dhaafiyeenuna ah wax yar haddee dhacdo gaarigaasi amba darawalkaasi uu ku leexdo meel uu kaga duwo amba meel uu ku yar baydho ma jirto dhinacyadana waxaa yaalla amba waa jar oo wax qabta male amba waa dhagaxaan amba waa geedo oo adduu xitaa ka baxo halis buu ku jiraa marka calaamadihiina male oo wax kaa horeeya iyo wax kugu soo socda kuu digaya digniin ku siinaya ma jirto oo xitaa inkastoo aynu lahayn darawaliinta iyo dadka baabuurtooda aqoontooda ay aada hoosaysa haddana dadka calaamadaha fahmi karaa xitaa calaamadaha waa la isku af kartaa oo ka maaragtay ka ule iyo ka laga leeyahay iyo waxaas ayaa la isku af kartaa kuwaasna marka jirin ayna jirinna waxay noqonaysaa inay iyaduna halis halkaa ka timaado marka dooxyaduna iyaduna waa mid kale oo aada dhibaato weyn u haysa oo dadku aada ay ugu dhintaan oo intuu dooxu soo rogmado ay dadkeenana samir iyagoon lahayn oo aan wacyigelin la siin uu qofkaas dooxii isku qaadayo wax dulmar ahayna ay dhex marayso markuu roobka soo da-ana dooxaasu soo rogmanayo baabuurteena iyo dadkeenuna ayna lahayn samirkii ay ku yar sugi lahaayeen intuu biyahaasi ka yaraanayaan ay isku sii deynayaan dad fara badan waxay ku dhinteen dooxyada oo biyihii baa qaadaya mana lahaa xitaa wax qabta oo laguma talagelin markuu dooxu gaari qaado shabag qabta ama biro qabta oo kale dhibaatadaasna way soo noqnoqotaayo sanad walba way dhacdaa haddana weli yacni wax waa jirtaa wax la taaban karo oo laga qabtayna ma jirto marka waxay dhacaan waa la isku yaryacyacaa laakiin way soo noqnoqonaysaa waxaanan huba inay mar labaad dhici doonto loona baahanyay in laga baa tahay waxa aad carabka ku dhufatay dhibaatooyin badan oo dhinaca wadooyinka ka jira shilalkana sababaya iyo dad badan oo 300 gaadhaya ama kaba badan oo sanadkii aynu ku weyno 400,000 ku naafooba
iyo hanti badan oo ku dhunta. Maxaad u aragtaa xalka ama tallaabooyinka ugu horreeya ee yarayn kara khasaaraha intaa la eeg ee ummaddan sanad walba shilalku ay u geystaan ama ay u keenaan? Marka ugu horreysa ummad ahaan amba qaran ahaan waynaan aqoonsanno dhibkan inuu jiro horta dhibaato yahay u baahan inaynu u kacno ilaa intaynaan taa aqoonsan oo aynu maalinta uu shil dhacaanba qof dhinto intaynu is yar tacsidayno kala tegayno xal ma helayno. Marka nambar kow waa inaan dhibkan u aqoonsanaa inuu yahay aafo qaran. Waad uguba yeedhay dilaaga koowaad ee qaranka, waayo 300 oo qof sanadkii wax kale oo inaga dila ma jiraan. Haddii laga tago abaaraha soo noqnoqda iyo waxyaabaha mooyaan, laakiin shilalkan iyo waxyaabaha noocaa 300 qof xitaa dagaaladii nagama dhintaan 3,000 nagama dhaawacmaan, hanti intaa la eg kuma burburto. Marka inaynu weli ka meermeerasano oo aynaan u arag waa inagu nacasnimo runtii. Dadkeena naftoodana waa inaynu qiimo u yeelno, inala noqon muxuu ahaa wax iska fudud. Marka xalka waxaan arkaa horta kow in la aqoonsado, marka qaran ahaan maaha muxuu ahaa dowladda hoose iyo maaha muxuu ahaa taraafikada gooni iyo qaran ahaan si guud aafo qaran la aqoonsano, loona baahan yahay in wax laga qabto. Taa marka la sameeyo arintan wax degdeg oo maaragtay degdeg ku yaraanaya maha. Oo maanta aan oran karo bisha dambe waan joojinayaa shilalka way dhici doonaan, laakiin waxa loo baahan yahay kow wacyigelin ballaaran oo dadkan la siiyo ummaddan, hadday noqoto nimanka baabuurta wada, hadday noqoto dadka wadooyinka adeegsanaya ee lugaynaya ama soconaya, xoolahooda hadday noqoto ha dhammaanteen, hadday noqoto caruurta yar iskuulada taga in lagu baro oo magaranaysaa loo sharaxo habkay wadooyinka uga tallaabayaan, la baro khatarta ay baabuurta leeyihiin, iyaguna waa mustaqbalkii beritoole ee marka ay soo weynaadaan ee beritoole ay noqdaan isticmaalayaashii amba darawaliintii soo dhisan yihiin, waa inuu halkaa ka bilowno. Tallaabaad waxa weeyaan aqoonta dadka xilka u saaran arrimahan in aqoontooda kor loo qaado, waayo aqoonta waynu ka liidanaa. Maya waxaan ka wadaa dadka waxaan ka shaqeeya mas-uuliyiinta, ama ha noqoto saraakiisha dowladda hoose, amba ha noqoto saraakiisha wasaaradda howlaha guud ee gaadiidka, amba ha noqoto ciidamada taraafikada, dhammaantood in aqoontooda la dhiso kor loo qaado, oo iyagu marka hore ay waxaan ka dhaadhacsan yihiin si iyagu markaa bulshadii ay u wacyigelin karaan oo ay iyagu hormuud u noqon karaan. Liisanba haysan ama aan baabuurkaba baran ayaa baabuurta wada baabuurta wada taasina wa ku jirta horta nidaamna waynu u baahanay, sharci iyo nidaam adagna waa in la dhiso. Marka la aqoonsado waxaynu dhibaato yihiin, waa inaan liisanadeena adkayna si loo qaato qofku uu imtixaan adag ku galaa, waa inaynu baabuurteena tayadooda iska hubinaa, oo baabuur aan la hubin tayadiisa aan la cashuurin oo aan wadamaris aan la siin maxuuahaa warqadda wadamarista. Wadooyinkeena waa inaynu u horra dhaqaale oo aynu iska hagaajino. Waxaa jira wax degdeg loo baahanyo iminka in wax laga qabto oo dabdamis oo kale oo arrin halis oo iminka jirta in wax laga qabto oo ah taa dooxyada oo kalea matalan, oo in dooxyadaas amba askar la dhigo amba ka joojisa xilliga baabuurtu kontroolena meel walba ku leenahay, askar baa taagan har iyo habeen, kamana foga dooxyadaas. In marka uu roob jiro laba askari la geeyo oo ilaalisa, waa naf aynu ku badbaadino, waa qiimo weyn, faa'iidan badan bay leedahay. Marka waxyaabo isku kooban oo dhan ayaa jira, waxaana loo baahan yahay marka inuu qaranku midaysan arrinta xil iska saaro, kadib saa loo galo. Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa muhandis amaba injineer Maxamed Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Maxamed Nirig, oo markaasi aanu caawa wada gurfeynaynay amuuraha ku saabsan qorsheynta magaalooyinka iyo markaasi shilalka ay keenaan baabuurta amaba gaadiidku oo Somaliland oo iyadan dambe aad ugu soo badanayay, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa.
محمد وحو كميت يحي شالية سومالي تعايا كنو الودن كسويدن وحو كشغ ايا ورشاين ته مغالوين كحفيز كوقع بلسان دولده حوسي مغالا دا استقلم وحانو كسو نغنقضا او حلية دا فسحي مادا مغالا دا حرقيسا اما بسومالي لان با عنا قوش عالمر كاسي دادك قربجوكا سومالي لان ee aqoonleyda ee waddanka ku soo noqda in ay iska ka bixiyaan oo markaasii wax naga siiyaan aqoonta ay markaasii halkaa ka soo barteen iyo waay aragnimada barnaamijka kan lamid ah insha Allah ayaanu mustaqbalka dhow isku dayi doonaa inaanu duco kale kaga eegno magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliland iyo markaasii dhibaatooyinka ka jira aad ayuu mahadsan yahay maxamed aad baa sadan maxamed iyo dhamaan TV-ga hawl culus baad haysaan halkaa ka soo wada insha Allah